iyadoo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ay soo saareen ilaa 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaasi oo dhawaan tartankooda uu ka dhici doono magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxa ay fikrado kala duwan ka dhiibteen kuraastan iyagoo inta badan soo dhaweeyay in maamulka Hirshabelle uu ku dhawaaqo kuraastan 11 kursi ah iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyay doorashada golaha shacabka ee deegaanada Hirshabelle مدن على جود لا حسين كنا باقي حالي أو كنا باقي كوي تبنك حال لو كنا باقي هذا أصول وينا ما شاء الله وهو دورشان كهرسي أو أحد أخلق السرع هديت هاي هيرشبيل وأنا دولة جولات هيرشبيل ودولة أوف يعني أنا أحيي وعز دمرن يو بوق يربش اللهين وسوى ناقص ودع ذواي مركا دولة ما هدين حدنا tan waxaan rajeyn doonaa ma hadhin sidii si ka fiican inay u dhacdaa ee aad u rajeeyna hadii ay su'aasha doorashada aqalka hoose qaabka hadda xal loo soo saaray anigoo kamid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa ku faraxsanahay waana soo dhaweynaa natiijada waxaan ka filaynaa in ay ka soo bixi doonaan haddii Allah awood leh ogolaado xildhibaane shacabka reer Hirshabelle ay ku kalsoon yihiin ayaa natiijada aniga aan ka sugaynaa waan inay soo bixi doonaan aan rajaynaynaa doorashada maamul goboleedkan Hirshabelle ka dhici doonto waxaan u maleynaynaa in ay doorasho wanaagsan oo sidii hore Ilaahay nooga dhigo ambaba ka fiican runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay xalay markii guddiga ay soo saareen warqadda ee kuraasta 11 ah ee ugu horeyso marka hadii aan nahay bulshada Hirshabelle aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa guddigana waa ku mahadsan yihiin intii ka soo qayb qaadatay in doorashada la wanaajiyo amba ku tala jirto ayakana waa uga mahad celinaynaa waxaan codsanaynaa in doorashada furan ay noqoto sidii doorashadii hore kale maxaa yeelay maamul goboleedka Hirshabelle runtii kaalinta koowaad ayuu ka galay waxa la dhihi karaa bilad mid ugu fiican ayuu ka helay doorashadii hore